iyadoo 80 jir ah oo cimrigaas dhan ee gabar yar ma aragtay, waxay iska dhigtaa gabar yar oo haddii guurka ugu horeeya ku jirta, markaasay ilka cas wadataa. Ase maalin kasta waxaa islaahay weligeen lama guursani miya? Ma fahantee? Wallaahi waxaa dhahay cimjo kale wax kastoo dhaco, lagama yaabo inaa juu kuu dhaho. Laakiin kobatigada markaasoo arka xaareebaha waaba u jeedaa dhala wajiila tahee dhilaa dhashee. Anay rabta wajiina inay igu dhaqatay xabiibti idhaahda miya? Kis ee laabta wajiina ay igu dhahday rabtaa miya? Adeer cayaar haddee bilaabatee la socda, la socda hee isu gaayo babant ilmaha wiilasha ilma adeerayaasheeda mujeeda aanta iskala weynaadee ay ka faareen ah ilka cas uu ceeb asture. Intaas ninka ka reeb ilka cas uu ceeb asture. Intaas maarat ka reeb ninka waxa kale ismoode. Markaasaad waxaa moodaa gabar 20 jir oo ma aragtay oo guurka ugu horeeya gashay gabadha. Hay hooyo, hay hooyo, ana ku keenay ord isuga ilmaana wax siisanaa. Hay hooyo, waa ku imaanaa maam ma fahantee? Gabar yar ma aragtay markuu ninka hadda guursado waa ku faafaantaa noloshiya ku cusub ma ogtihiin? Markastoo isku soo duuba isku soo dhiga ay 80 jir ee ma guurka kuugu horeeya gabadhaadaaba ayeeyaaba tahee gabadhaadaaba nala eega iisha guurka kuugu horeeya miya? Intee ninkan 24 hours u wadataa? Waadba u jeedaaba ayaa hore video waxaa arkaya iyadii mid kaleeta ma aragtay oo laheesaa naagtii oo fiirinaa soo fiirnaa ma aragtay naagtii soo fiirinaa iyada wallaahi billaahi qof dhug u haysa malaa waa soo raadina video sanaa idin tusinaa uqdada dishe naagti kaleeta saa loo fiirinaa inuu wiligiis arkay camal oo dhalaale yaa rabo waa runay gabar yaro waxaa la arkay maasha allah eh daraad waa aragtay wuxuu ka daba ordaya ii sheeg xaliimo hebelkaaha ii sheeg Sweden naagtuu ka daba ordaya waa aragtay iyadana murug masaar kiyadu xaflad aad ma daba joogi kartana iga haraadaa balaaya ku artay inta ii daba joogta dayaxda dhuur shacab maamulaysiinne dadka dhan oo dhaha iga tag ha igu dhegin farxiyaa maamulaysiin no ninkaan in ogaadeen waa laa dheeraa iga fu naciimaa inuu soo dhan lagama yaabo mafaantee adan iska togtoog iska togtoog cadow ay jibini dhe markoo kaa tago isku soo duub ku kala kacso mafaantee ciwaan horaa laga xiray waa ogeeday markii laga xilay daara cali soo qaar alah siiya ka xiray ciwaan kaleeta soo furatay way ku kala kacsatay oo reedi hadda 300 waa marosaa inkastoo daara cali soo ka dambeeyo oo daara cali soo meel u taalo mafaantee adan ceebta alah astur ceeb dabaalad ma lah في مسلسل حد بلاب مال سعد وناكسن نقولنا كلا وضع المارة وحسي سنا باي أجنبي وستاي أجنبي أكو وصادق هذا الكو ما قرأ إسكا آمس قيد يوجي كبوس بوس فيلتر كإلما يراسو سارينيس كما يرانيس بيك أب سومر سو كما يرانيس عمريو إلهي كان معلي كرت بفانت قوسك هندي إسكا نوخ هحدلي فيديو أجنبي مركا سوانيك حير كوماتيغا وقدتكو نولا ويليغا نقولنا كلا وضع باي باي.